yuusuf cabdi xoday oo ku nool magaalada Hargeysa waxa uu ku aroostay meel hawda waxaanu aroos iyo gaaf u dhigtay aqal Soomaali laga yeegleelay meel banaan ah waxa uu guursaday Mulkheer Saleebaan Cawl oo hayaanka nolosha ay ka soo amba qaadeen miyiga deegaanka Gaashaamo ee dhulka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay sidaas isku waafaqeen lamaanuhu Mustafa Kanaac waxa uu kamid yahay ragga dhisay aqalka ay ku dadab galeen Yuusuf iyo Mulkheer aqal waa dhig iyo udub iyo xakab loo dhameystiray iyo heeriyadoo dhinaca kaga naban dhaqanna waa hidii hore ee dhan kastood ka eegtaba waa kane kaalayo dhugo Xamda Maxamed Warsame waxay sharaxaysaa agabka guriga lagu qurxiyo ee dhaqanka marka ugu horeysa aqalka horta haweenba marka ugu horeysa tabcay haduu dib yahay haduu dhig yahay haduu xakab yahay haduu gar yahay haduu shay la qaaday yahay marka xigta ee goobta caruusada la dhisayo waxa dhisa bulsho rag dhalinyaro iyo rag bale iyo waayeel hooyooyin raggan waxay ciyaarayaan ciyaarta loo yaqaan waalo oo lagu sugayo damaashaadka habeenka arooska ciyaartan ayaana ah mid dhaqan soo jireena waxa la joogaa habeenkii arooska waxaana meeshaasi lagu soo bandhigayaa heeso gabayo iyo su'aalo la isweydiinayo abla dibintan malayka siiyo kiimigeys mari oo huriya koran soo jaqday oo dhika baray moodo oo koodad xunshaali waa kuliya dheeraadi toonayni waan gaadayaan isaway kowe aniga way Yuusuf Cabdi Xoday caruuska door biday inuu ku qalgalo deegaanka Gaashaamo waxa uu iga waramayaa sababta uu go'aankaasi ku qaatay baadiyo ama miyigu marka ugu horeysa horta waa meeshii ummadda markay Soomaaliyeed boqolkiiba 90 tobanuma magaalo lahaan jiro horta miyigiin iyo asal ku hayan jir dadku iska xoolo dhaqatay haayeen in yarba magaalada joog jirtay marka guurkuna wuxuu ahaa nolosha miyiga asaaska magaranaysa waxyaabaha ugu waaweyn ee miyiga ka dhaca ayuu kamid yahay marka niyow waxaan ahay nin dhalinyaro inta badan dhaqanka aad baan u xiiseeyaa dhaqamada waliba miyiga aad baan u xiiseeyaa anigoo yar baan nin weyn baan miyiga ku soo noqdo anoo kurayo dhaqanka miyiga si wanaagsan ula qabsaday ayaan magaalo iyo waxbarasho galay marka waxaan aad baan u xiiseen jiray inaan aroos ku dhigtami laakiin hal gabayo nin lahaa in la yiraahdo Mukhtaar Carab aan saaxiib nahay ayaa anagu bari ayaa igu dhaliyay arinta wuxuu yiri aqal laba daryaaliye hadii dadab lagu xeero oo aqal oo gabar daruurta weed iyo deeqa ku aroostid damaashaadka raaxida ayaad kali dareentay ninka doob ku weynaadayo daawo quruxdiisa marka anigoo miigi jeclaayo markii dambeeyay jeclaysi ma garanaysaa dhaqankii miig marka xaqiiqatan markan aan ka hadlo miiga arooska miiga aad baan u xiiseen jiray aniga islaantaydu aad baan u xiiseen jiray inaan maru anagoo labadeedu waliba magaalo ahayno reer magaal intii u dambeysay joognay magaalo miina sal ku lahayn oo inaan maru ku dhigano inaan aroos ku dhigano arooska magaal miigu xaqiiqatan marka laga hadlo imika de waa waxay Soomaalidu asal ka walahay ummad kastaana waxay asal u leedahay baa jira marka aroosku wuxuu kamid yahay waxyaabaha muhiimka ee aasaaska ee bartoodii ka dhaqaaqeen ee baadiya wali soo dugsi jira wax way iska bedeleen oo wax way iska bedeleen laakiin waxyaabihii sidii 7 cisho in ma garanaysaa in aqalkii aroos la dhigto 7 cisho aroos ku socdo gaafiyay inuu systemka loo mar waxa weeye nolol ka duwan gabadhana in labada qof dhaqanka mihalan ka jireen hotel baa tagaysan gabadhii baad markaa doonato gabadhii bartaas lagu meheriyo miyiga lama ogolaan gabadha lagu meheriyo meel guriga la keenay mid aan ahay gabadhii marka lagu soo siiyo ayadoo mehersanad guriga keenaysa maraad keento ko habeenka markay ay fiid ilaa ay xoolo xaroodaan guriga iman mayso waa qodobka koowaad waa talabaad marka ay guriga duleedkeeda ayaa lagu geenayaa inan iyo dhiil caana inankana way soo xambaaraysa dhiilka caanaana hadhowka caanaana dhexda ku soo daadaadinaysa aqalka la gelinayo waa la